رحمان الرحيم ان هرتا وا مهد سنتهين بهدا ان ميديا مانتا انا ايدين يالي سوابتنا وحاوي ان وحيابو ايامي ودنبيي ارمكو سو بحاي ان قلبك محاور باهينتا كارهان كوان براه برشدة وكو سابسان تاقي ان مرهوري اي ويلد بانكو Soomaalina ama dekedda ay u ballan qaadeen taagaas oo lagu qiimeeyay markaa 4 milyan iyo 900 kun oo dollar waxa jirtay markii aniga Axmed Yuusuf halka nolo magacaabay oo maareeyay hore dekedda waxay ahayd 18kii baan filaya August 2016 arinta dibadda halka xilwareejintii maareeyay hore wuxuu ka sheegay lacagtaas inay taalo waana la filayay inay timaado lacagtaasi markaa hawl badan bay dekeddu ka gashay iyo maamulkii hore dekeddu General Cali Xoorxoor in la helo markaasi taag dekeddu ay u baahnayd arinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dabadna waxa dhacday markaasi isbeddelkii aniga Axmed Yuusuf baan la keenay Cumar Abakhur iyo Cali Xoorxoorna markaa yara nastaba lagu yiri waxa markaa dhacday xilwareejintii saasaa ka dhacday lacagtu lacag aynu lahayn ma ahayn waxa laga rabay markaa World Bank-ka lacagta iyadii inama soo gaarin ujeedada markii horeba inay jeebkeena ku soo dhacdo ama account-keena ma ahayn dib waxa lagu heshiiyay in World Bank-ku uu soo iibiyo isagu taaga dabadna iyadoo design-kiisa iyo nidaamkiisa baa inaga la shaqeeyaan lacagta iyaga gacanta ku hayay lama sii deyn lacagta inama soo gaarin akoonka Soomaaliland iyo jeebabkeen midna ma soo gaarin halkaa markaa ay maraysay anagu aanu joognay laba wiig oo dhowdhow waxa dhacday marka heshiiskii oo markii horeba dhammaystirnaa ayaa ay madaxda dowladdu ay u baxeen dekedda waxaa ku matelayay maareeyahii xilliga Axmed Yuusuf baa ku matelayay Axmed Yuusuf Dariir heshiiska waxaan filayaa September baa la saxay bilowgeedii 5-teedii meelahaas ay ahayd baan maleeyaan xasuusnahay maalintii heshiiska la saxay dabad World Bank arintii hore uu bedelay wuxuu dhawday shirkadii anagu dawladda aan siinay taaga dekadiina waxa la wareegtay shirkad private ah marka halka waxaan ogaa maareeyaha hore inuu ka galay hawl fara badan taaga inaynu helo laakiin uma isuura gelin sidii emailada la isugu celcelinayay iyo jawaabaha uu lahaa anagu mee qaybta maareynka anaga nagu hareysa ee farca badu ayaa dabadna ay timi xilligii maxay ahayd bishii saddexaad ay gaadhay bishii saddexaad markii labadeedii baa lagu wareejiyay dekedda DB Well isla markaa xilligaasba horaantii bisha sanadkaasba 2017kii World Bank warqad buu noo soo qoray markaa waxaanu tijaabinay in la soo iibiyo horta tag baan la soo salaxay Greek aanu mid ka helay markaa noocaynu doonaynaa markii la soo dhameeyay u dambeysay la aanu ku niri lacagti sii daaya ayay markaa yiri maya waanaga idin sheegnay maxaa la yiraahdaa dekedina waa laga wareeyay waa la wareegay oo shirkad private ah hayse iyada magaranaysa anagu shirkadaha private-ka ma caawino iyagoo DB Well jeeda waqtiga aan idinku talagalayna uu idinka dhacay oo intii horeba iyaga wax wareejinayay marka arintaas waa arin la ogyahay wax maaha Somaliland inoo timi iyagaa lacagta gacanta ku hayay inama ay soo gaarin waxaynu si filaynay inta gal lagu soo godo dabeedna waxaa soo gashay maamulkii dekedda weynagii investment-ka ay gashay DB Well kula galay heshiiska taasa markaasi dib u dhig u keentay dabeed markii damay si dib u dhigay waxaan waqtiga baa idan ka dhacay lacagta la yinoo ma soo deyn lacagta adeeyda inoo taalo markaa maba inaan sii deynin lacagtaas inama soo gaarin intaasan markaa halka la yahay dadkuna ku leeba waa loo baahan yahay in wax la isweydiiyo runtii marka de miidiyaha arrimaha caynkaasi xasaasiga la qoraayo laakiin dib malaha halkan waxaan markaas ugu talagalay uu arinta inaan ka cadeeyo lacagtaasi inaanay ina soo gaarin ay World Bank la ay joojiyeen imkana waa la weydiin karaa oo kulliiba anagu ka harimayno waynu u baahanahay waxaynu u baahanahay maxuu ahaa taag waliba hal taag oo kaliya maaha haddii la doonayo dekedeenu inay caalami noqoto oo xilli walba ay shaqeyso laba taag oo cusub baynu u baahanahay oo hareeraha ka gala markabka si markabku markaa xilli kastaba ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto ama dabeel ha dhacayso wala soo xidhi karaa
laakiin imi waxa inagu arintaas waa inagu hawl taageeno marka awoodu is aad u kooban tahay intaasna markaasi halkaasii u dhaafimaayo aad iyo aad baa u mahadsantiin.